madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday talaabadii ugu horeysay oo ku soo celinaya xiriirka isdhexgalka Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya oo aad u liitay tan iyo sanadii 2018. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo todobaadkan laba jeer kulan la qaatay safiirka isdhexgalka Imaaraadka Carabta ayaa u ballan qaaday in si degdeg ah gacantooda loogu soo celin doono 96 milyan oo dollarka Mareykanka ah, taas oo ay gacanta ku dhigtay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi shaacisay in lacagtaasi ay sifo sharci darro ah dalka lagu soo geliyey. 18-kii bishii Abriil ee sanadii 2018, dowladda Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ku qabatay lacag ay siday diyaarad gaar ah oo ka timid isdhexgalka Imaaraadka Carabta. Lacagtan oo la ekeyd 96 milyan oo dollarka Mareykanka ah oo xilligaasi ay gacanta ku dhigeen sirdoonka qaranka Soomaaliya ee ka howlgala garoonka diyaaradaha ee Aadana Cabdulla International Airport ayaa xilligaasi safaaradda Imaaraadka Carabta ee Muqdisho waxay ciidanka lacagtaasi qabtay u sheegeen in loogu talagalay mushaarka ciidanka Soomaaliya ee uu xilligaasi Imaaraadku tababaray. Laakiin dowladda ayaa ugu shakisay in lacagtaasi ay u socotay dhinacyada dowladda kasoo horjeeday isla markaana loogu dan lahaa in lagu burburiyo xasiloonida iyo amniga qaranka. 3 sano dheeraada kadib, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa bishii January ee sanadkan ku gudu jirnaa amray in la fasaxo lacagtan oo ku jirtay khasnada dowladda tan iyo sanadii 2018, balse go'aankaasi ayaa waxaa gaashaanka u daruuriyay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku amray Bangiga Dhexe ee Soomaaliya in aan lacagtaasi laga saari karin khasnada dowladda. Madaxweyne Farmaajo wuxuu mar kale ku celiyay xilligaasi in lacagtaas ay si sharci darro ah dalka ku soo gashay iyadoo la rabay in wax loogu dhimo amniga iyo xasiloonida qaranka. Wuxuu isagoo Rooble u jawaabay ku yiri madaxweyne Farmaajo hal mas-uul go'aan kama gaari karay lacagtaasi la bixiyo. Kadib wada hadal uu socday madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, safiirka isdhexgalka Imaaraadka Carabta iyo wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya 24-kii saac ee la soo dhaafay wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa saaka gaari qaas ah lacagtaasi kaga soo qaaday Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya ayaa sitay warqadda uu u saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu amarkaasi bixiyay. Baaritaanaanu ku sameynay dhacdadan ayaa waxaanu ku ogaanay in ujeedada lacagtan sida degdeg ah loogu saaray Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ay tahay 3 sababood. 1. In lacagtan aanay si naba suurtagal u ahayn in dib looga celiyo isdhexgalka Imaaraadka Carabta isla markaana lagu shubay bangi oo si gaar u leeyahay mid ka mid ah ganacsatada u dhowdhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan weli xafiiska la wareegin, isla markaana loogu talagalay in lagu bixiyo lacaga deyn ah oo lagu leeyahay madaxweynaha iyo kooxdiisa ololaha, kuwaas oo loo isticmaalay ololihii doorashada, gaar ahaan ballanqaadi loo sameeyey qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka iyo xildhibaanada taabacsan madaxweynaha, iyo sidoo kale ganacsata lacaga cadaan ah laga soo qaaday maalintii codbixintu ay socotay, isla markaana la rabay in lagu bixiyo deymahaasi lagu leeyahay kooxda madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. 2. Ilo wareedyo kale oo u dhowdhow dhaqdhaqaaqa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa barnaamijkan u xaqiijiyay in lacagtan lagu wada in loogu gogol xaaro qorshe cusub oo Imaaraadka Carabta uu saldhig military ugu furanayo dileedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Sanadii 2018, dowladda Soomaaliya ayaa xirtay saldhigga tababarada ciidamada Imaaraadka Carabta ay ka fulin jireen ee haatan loo yaqaano Jeneraal Jordan ee ay xilligaasi gacanta ku hayeen isdhexgalka Imaaraadka Carabta kadib markii ay soo baxeen in saldhiggaasi uu qabtay ama uu fuliyo howlo aan ahayn kuwii loo igmaday, isla markaana ay sidaasi Imaaraadka Carabtu ku wayeen gacan ku haynta saldhiggaasi.
saraakiil aanu qadka telefoonka kula xidhiidhnay ayaa barnaamijkan u xaqiijiyay in kulamo dhexmaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, safiirka Imaaraadka Carabta iyo gudoomiyaha golaha shacabka lagu jeexjeexay in si degdeg ah Imaaraadka Carabta loogu ogolaaday in dib ay ugu howlgalaan saldhigga General Jordan ee magaalada Muqdisho oo ay haatan degan yihiin horin ka tirsan ciidamada koofi casta ee Soomaaliya. Lacagtan maanta laga soo saaray qasnada dowladda ayay saraakiishu inoo xaqiijiyeen in ujeedadu ay tahay in looga gogol xaaray in lagu meel mariyo qorshaha dib u soo laabashada howlgalka amniga ee Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay wareysiisiyey V O E-da ayaa sheegay in ay soo dhoweyn doonaan cid kasta oo kala shaqeyn doonta arrimaha amniga. Arrintan oo dadka siyaasadda Soomaaliya falanqeeya ay u fasirteen in gogol xaar ay u tahay qorshaha cusub ee howlgalka militari ee istaga Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya. Caalamkan waa la kaasho doonaa arrimaha amniga oo dhan, cid kasta oo arrimaha amniga naga saacidaysaana waan soo dhoweynaynaa, waan soo dhoweynaynaa. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in qorshaha fulintiisu loo xilsaaray wasiirka difaaca ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya oo labadaasi kaashanaya saraakiil ka socota safaaradda istaga Imaaraadka Carabta si degdeg ah loogu fuliyo qorshaha amniga ee istaga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan saldhig militari oo Imaaraadku uu ka furto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Seddax, warar kale ayaa tibaaxay in qaar ka mid ah lacagahan loo wareejin doono dhinaca maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo uu codsaday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani, isla markaana la rabay in meesha loogu saaro madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaasha, oo ay si weyn isu khilaafsan yihiin madaxweynaha Puntland tan iyo markii Saciid Cabdulaahi Dani uu u soo wareegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isla markaana uu ku dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan ka madaxweynaha Soomaaliya. Xogaha ayaana sheegay in lacagtan maalmaha soo aadan la qorsheyn doona in loo qaybiyo baarlamaanka Puntland si ay miiska u soo saaraan muushin xilka xayuubin ah oo kalena Axmed Karaasha. Saddexdan qodob oo labada qodob oo ugu waaweyn ay kala yihiin in lagu bixiyo deymo lagu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya iyo in looga gogol xaaro qorshaha ay Imaaraadka Carabta saldhig militari ugu furan doonaan gudaha Soomaaliya ayaa ugu waaweyn sababaha loo bixiyey, isla markaana loogu saaray qasnada dowladda $96 million Mareykanka ah oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay horey ugula wareegtay istaga Imaaraadka Carabta. Walow qodobkan saddexaad uu meesha ku jiro, balse aanu xog badan oo rasmi ah aan laga hayn. ugu dambeyntii, ra-iisul xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo maanta u ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta si uu ugu qaybgalataa sida lahu naxariistiya madaxweynaha geeriyooday ee Imaaraadka Carabta Sheekh Khaliifa bin Zayid, ayaa faray xukuumadda in si rasmi ah loogu wareejiyo maanta lacagtan $96 million Mareykanka ah oo dowladda dhexe ay horey ugu wareegtay amaba horey ay ugu qabatay istaga Imaaraadka Carabta. waad ku mahadsantahay daawashada warbixintan, fadlan la wadaag asxaabta kale mahadsanid.